ورشد النعنع أو أحرى اللغوطة وبرو عيدة مدى حيو قدالك الصوماليا إسلامارك عنا اللغو قرية أسكر عصب أيا مد كميدة كوح دا أرقك حسادة أو نفتيها لغا وحو سوقر حيي مقرب نماذي عاوة قرحة سوحوها مد اسمي دامنا أو ننكاسي أو وحيابها قرح أو تكو سوقر حيي أيا لشيقين أو لحق لي عيدة مع عصب أو القرية إنكستو عيدة مدى أو نكا قرحيه حيي عصب يا هايين يكوح هوري ميشو جوغة توبرو سعر salaam ulahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacnu wanaagsan daawadayaasheena ku xiran janalkeena shacabka tyube kusoo dhawaadayaan idiin leenahay xoogihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee muqdisho oo caawa qaraxyo ay ruxeen dhimasho iyo dhaawacaadu tiro badan ayaa lasoo sheegayaa haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso shacabka tyubena waxaan ku leeyahay guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ee qaraxyadaasi dhimashada iyo dhaawac kala kulmay halkan hoose ugu dicey qaybta commentiga wararka naga soo gaaraya magaalada caasimada ah ee muqdisho waxay sheegayaan in caawa haween kale oo murugo ay u tahay reer muqdisho qoysas badanna maanta farxad ay qoraxda ugu dhacday balse caawa xaalkooda uu yahay allowsahal iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan qaraxyo is xigay in laga maqlay abaare sideedii fiidnimo gudaha magaalada muqdisho islamarkaana qaraxyadaas qaar dadka qaar ay ku waramayaan in hoobiyaal qaarkood ay ahaayeen qaraxyada la maqlay dhowr qarax ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha magaalada muqdisho kuwaasi oo u muuqday in ay qorshaysnaayeen isgoyska is debka sayidka ilaayo shaqaalaha ayaa lagu kala cararay kadib markii qaraxyo laga maqlay aaggaasi si rasmi ahna looma oga goobta lagu bartilmaameedsaday marka laga reebo ilaayo iminka hal qarax oo la og yahay bartilmaameedkiisa iyo cidda sida gaar ahaaneed loola beegsaday wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in qaraxan lagu weeraray afaafka hore ee xero nacnac oo hadda loo bixiyey xerada jenaraal dhagabadan halkaas oo lagu qoriyay dhalinyaro ku biiri rabtay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed warshada nacnaca oo ah xero lagu tababaro ciidamada xoogga dalka soomaaliya islamarkaana lagu qorayay askar cusub ayaa mid ka mida kooxda argagixisada ah oo nafti haligo ah wuxuu isu qarxiyey maqribnimadii caawa qaraxaasi wuxuu ahaa mid ismidaamina oo ninkaasi oo waxyaabaha qarxa iskusoo qarxiyay ayaa la sheegay inuu dhex galay

faah-faahin rasmi ah weli lagama hayo qaraxu xilli habeena ayuu dhacay sidaasoo kalena meesha waa meel ciidan oo warbaahinta madaxa bannaan iyo dadkaba uma fududo inay goobtaasi tagaan insha allah waxay kasoo kordho qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay oo fah-faahsanna waxaad noqon doontaan qofka ugu horreeya ee ogaada wararku waxay intaasi kusii darayaan in markii qaraxa ugu dhacayay halkaasi uu ka jiray mashquul aadu xooggan qof naftiyi haliga ah ayaa isku qarxiyey dhalinyaradii safafka dhaardheer ugu jirtay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed magaalada ayaa waxaa ka jirtay maalmihii aynu ka soo gudubnay cabsi aad u xooggan gaar ahaan waddada maka almukarama oo madaxda dowladda sida weyn ay u adeegsadaan iyadoo ay jirto cabsi ah in qaraxyo kale ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ah ee muqdisho ugu yaraan toban qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxyada ka dhacay xero nacna wararka qaarba waxay sheegayaan shan iyo toban qofood inay dhantahay tirada dhimashada dhaawacana aan xog rasmi a laga haynin laakiin dad u badnaa shacab oo halkaasi ku sugnaa ay iyagu dhaawacyadu la kulmeen war rasmi a oo kasoo baxay kooxda al-shabaab waxay ku sheegatay qaraxa xero nacna oo ay ku tilmaameen howlgal guulaystay oo uu fuliyey dagaalyahan katirsan kooxda al-shabaab waxaana arrintan si weyn uga xumaaday dadka reer muqdisho oo dowladda ku dhaliilay in xitaa so e e ay u taagheli weysay wax ka qabashada goobaha bartilaameed kuwa al-shabaab oo la soo saaray wararka kale ee ka imaanaya isla magaalada muqdisho waxay sheegayaan in degmooyinka qaar ee gobolka banaadir hoobiyeyaal ay ku dhaceen hase haatee lama oga khasaaraha rasmiga ah ee hoobiyeyaashaasi ay sababeen iyadoona xoguhu ay intaasi ku darayaan in marba marka ka dambeyso reer muqdisho cabsida ay ka qabaan in dhibaato ay wajahaan ay sii xoogaysanayso maalmi aynu kasoo gudubnay safaaradaha reer galbeedka ee magaalada muqdisho si isdabajooga ayay u soo saarayeen digniin qaraxyo magaalada muqdisho waxaa ku jira baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo qaraxyo sida kuwaasi oo lala socdo halka ay ka soo shareecdeen cidda halkaasi soo gelisay magaalada caasimada ah ee muqdisho iyo weliba dadka sida gaar ahaaneed gawaaridaasi u wataa oo iyagoo ka mas-uulka a in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada muqdisho xaalka muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa sii adkaanaya waxaana arrimaha kale ee ammaanka la xiriira ee soo baxaya ka mid a in la kala fasaxay shaqaalaha daabshiil xafiisyada qaar ee ku yaalla waddada maka almukarama tani oo loo sababeeyey inay tahay arrin ku saabsan ammaanka kadib markii ay daahiyeen bishan maamulka shirkadda dahabshiil lacago ay siin jireen ururka al-shabaab oo ah lacago bila ah oo al-shabaab ay ka qaadaan shirkadaha waaweyn ee dalka gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada caasimada ah ee muqdisho xogtu waxay intaasi ku daraysaa in shirkadda dahabshiil ay fasaxday shaqaalaha muqdisho uga shaqaynayay sabab la xiriirta ammaankooda iyo in al-shabaab aysan beegsan xarunta dahabshiil ee ku taala waddada maka almukarama ee muqdisho ayaa maanta haawaneyd iyadoona maamulkii degnaa halkaasi ay isaga guureen oo hotela ku yaalla agagaarka garoonka aadan cadde ay deegaansadeen iyagao oo diidan in lacag ay siiyaan xilligan marka la eego ururka al-shabaab dowladda soomaaliyana maadaama ay diiday in wax lacag ah ay siiso in wax lacaga ganacsatada ay siiyaan ururka al-shabaab arintan waxay culays badan ku noqonaysaa ururka al-shabaab al-shabaab ayaa qarxiya cid kasta oo isku dayeysa in ay markaasi diidaan amarkooda la xiriira in lacago la bixiyo xaaladda ayaanan la ogaan karin warar dheeraada wiilaay iminka lagama heli karo qaraxyada goobta ay ka dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah ee jira iyadoona reer muqdisho caawa ay u tahay habeen kale oo murugo islamarkaana toddobaad uun oo keliya laga joogo markii qaraxyo waaweyn ay ruxeen isgoyska zoobe ee gobolka banaadir halkaasi oo ay ku dhinteen inka badan boqol iyo afartan qofood halka dhaawacyadu ay sii cagcagaynayaan inka badan afar boqol oo ruux reer muqdisho oo u muuqda hilib geed saaran islamarkaana cadowga cid ka celinaysa aysan jirin ayaa haddana arrinta layaabka le ee jirto waxay tahay in reer muqdisho aysan haysan laamo ammaan oo ay isku hadleeyaan ganacsatada bixinaysa lacagaha waxay leeyihiin annaguo diyaar uma nihin in al-shabaab aan lacag siino laakiin waxaan sababta aan lacagta u siinayna al-shabaab ay tahay in ganacsigeena aan ku badbaadsano ugu yaraan maalmo maadaama aan ogsoon nahay in al-shabaab qaraxyada ay ridayaan xitaa annaga ay nagu burburiyaan annagoo lacagta bixina laakiin ma haysano dowlad aan isku haleyn karno oo ammaankeena wax ka qaban kartaa fariimaha degniinta ah ee ammaanka la xiriira ee kasoo baxaya xerada xalane safaaradaha ku sugan waxaa ka mid a in la weerari doono garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ama dekeda magaalada muqdisho sidoo kale meelaha la weerari doono waxaa ka mid ah wasaarado iyo hoteelo muhiima oo ay leeyihiin dowladda federaalk somaaliya mas-uuliyiin ku jira waxaana muuqanaysa in xilligan marba marka ka dambeysa baqdinta muqdisho ka jirta ay sii xoogeysanaysoxakus rdha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale qeybta komintiga si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa dadka dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay qaraxyada caawa inaad u dacayso dadka soomaaliyeedna in ilaahay dhibaatadu uu ka dulqaado sidoo kale ugu daceey maadsanadeen